hay'adda maareynta musiibooyinka qaranka ee sodma ayaa hirgelinaysa xarunta ugu weyn ee daryeelka dhaawacyada u baahan gargaarka degdegga ah ee waddanka Soomaaliya. Munaasabadda lagu dhagax dhigay xaruntan ayaa waxaa lagu qabtay isbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho, waxaana ku sugnaa goobta Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, gudoomiyaha hay'adda sodma Maxamuud Macalin Cabdulle, taliyaha booliska Soomaaliyeed, wasiirka caafimaadka, agaasimaha isbitaalka Madiina iyo mas'uuliyiin kale. Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo dhagax dhigay xaruntan ugu weyn ee daryeelka dhaawacyada u baahan gargaarka degdegga ah ee waddanka Soomaaliya ayaa sheegay in tani ay ku timid isku tashi. Dhammaantiin waan idin salaamayaa. Salaan kadib, maanta waa maalin kale oo runtii guul u ah shacabka Soomaaliyeed. Waa maalin ku astaysan tallaabo wanaagsan oon horey ugu dhaqaaqnay dhinaca adeega bulshada iyo shacabka runtii Soomaaliyeed tabaalaysan. Halkan waxaan ku soo booqanay howlwadeennada oo runtii shaqo adag ku jira hadda ka hor shii Oktoobar, ayagoo la tacaalaya jariimadii ka dhacday aad ogtihiin Zobe iyo shacabkii masaakiinta ahaa ee wax ku yeeloobay. Xilligaas ayay waxay ka shaqaynayeen habeen iyo maalin u taagnaayeen inay badbaadiyaan nafaf badan oo Soomaaliyeed oo Ilaahay uu ku badbaadiyay gacmahooda. Laakiin markaan halkan ugu nimid, duruuf aad u adag ayaa haysay oo ay nala wadaageen, annaguna indhahanaga ku soo aragnay. Duruufaha aad garanaysaan ayaa waxaa yaalay marka la fiiriyo emergency-ga 3 sariirood oo weliba dee ah muddo dheer la isticmaalayay oo keliya. ICU-da ayaan aad iyo aad u koobnayd. Waxaa aan markaas isla aragnay oon u aragnay inay lagama maarmaan tahay inaan u dhaqaaqno sidii aan wax uga qaban lahayn. Marka xilligaas laga bilaabo howlgalkii iyo dadaalkii la bilaabay, maanta ayuu miro dhalay. Waa guul aad u weyn. Maanta waxaan joognaa inaan haddii la yidhaahdo u dhagax dhigayno in halkan laga dhiso xarun weyn oo aad iyo aad u qiimo badan oo qalabkeedii wadata. Haddii shalay ay ahayd 3 sariirood oo muddo dheer la isticmaalayay, waxaan rajaynaynaa ilaa 47 sariirood oo haddii la yidhaahdo cusub in ay inoogu soo kordhi doonaan insha allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa haddii ICU-da ay ilaa iyo in ka badan 30 waxaan ku jiraa ay fursad duruuf adag ay jirtay hadda inaan noqono wadamada ugu horeeya ugu wanaagsan inaan ka mid noqono ayaan ku talagalnay, waana ka mid noqonaynaa haddii la yidhaahdo. Intaasoo dhan waxaa sii macaanaynaya waxa weeye runtii wax lagu farxa ah dhismahaas iyo qalabkaas intaba waxay ka timid, waa hanti shacabka Soomaaliyeed ka timid, waa hanti dowladda Soomaaliyeed ka timid, waa waxaan annaga leenahay. Ma aha wax cid inaga kaalmaysa, maaha wax tuugsi iyo gacmo hoorsi ku yimid, maaha waa wax ku yimid shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed oo isu tegay oo iskaalmaystay ay ku dhisanayaan. Runtii waxaan u mahadcelinayaa in Alle intii ka qayb qaadatay, ku dadaashay, go'aankaas qaadatay, maanta ina soo gaarsiisay halkan, heerkan aan taaganahay ayaan uga mahadcelinaynaa. Hay'adda maareynta musiibooyinka qaranka ee sodma ayaa fulinaysa mashruuc aan lagu hirgelinayo xaruntan cusub oo wax badan ka tari doona baahiyaha bulshada. Zakariya Axmed Muuse, TV Shabeelle, Muqdisho.